howlaha garsoorka waxaa fulinaya maxkamadaha iyo xeer ilaalinta waxay mid kastaa ku ekaanaysaa awoodaheeda sharcigu xadeeyey. Waxaa la eegayaa sida ay u wada socdaan qodobada dastuurka iyo xeerarka kale, waxaana hay-adaha garsoorka waajib ku ah inay dhaqangeliyaan shareecada Islaamka iyo xeerarka kale ee aan ka hor imanayn una adeegaya danta guud ee cadaaladda. Waaxda qaranka ee garsoorku iyadoo u madax bannaan hawsheeda garsoorida waxay dabaqaysaa dastuurka, shareecada Islaamka iyo sharciyada kale ee dalka, iyada oo ka madax bannaan waxyaha kale ee qaranka sida uu dhigayo qodobka 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Waaxda garsoorku waxay ka garsooraysaa go'aanka ka gaaraysa khilaafyada ka dhex dhasha laba qof amaba in ka badan, xubin amaba xubno dadweynaha ah iyo dowladda oo dhinaca. Khilaafyada hay-adaha dowladda dhexdooda sida ku cad qodobka 79aad ee dastuurka waxaana sidan sheegaya amaba ay ku cad yihiin qodobada labaad iyo saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24. Maxkamadda sare waa xubinta ugu sareysa garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xarunta maxkamadda sare waxay ku taallaa magaalada madaxda dalka ee Hargeysa. Maxkamadda sare marka ay lagama maarmaan noqoto waxay fadhigeeda ku qabsan kartaa meel kasta oo dalka gudihiisa ah, iyada oo awood u leh go'aanka ka gaari karta dacwadaha ka dhaca dalka ee racfaanka looga soo qaato. Maxkamadda sare waxay ka kooban tahay gudoomiyaha maxkamadda sare, tiro garsoorayaal ah oo aan ka yareyn 4 garsoore. Maxkamadda sare waxay hubisaa in qodobada sharci sidooda loo dabaqay amaba loo fuliyay amaba loo fasiray, iyo inay qabato hawl kasta oo u xilsaaray dastuurka amaba sharciyada kale ee ka soo baxa waaxda xeer dejinta. Awoodaha maxkamadda sare waxaa ka mid ah inay go'aan ka gaadho cabashooyinka laga keeno doorashooyinka guud ee ku saabsan ansixinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ansixinta doorashada xubnaha baarlamaanka, go'aanka gaaridda khilaafyada ka dhex abuurma qaybaha garsoor ee ku saabsan xagga awoodaha iyo dhageysiga dacwadaha. Markii gudoomiyaha maxkamadda sare la magacaabay xilka laygu wareejiyey, waxaan halkan ugu yimi dacwado badan oo aan 300 dheeraad ka yarayn markii xitaa muddadii gaabka lagu daro, muddadii gaabka labada gudoomiye la kala wareegayeen dacwado badan. Dacwadahaasi markaa mudday jiitamayeen, waana muwaadiniin waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen, waana nambar baaxadleh. Garsoorayaasha markaa meesha joogay anu markii lay magacaabayna waxay ahaa 6 garsoore. Saa ogtiinna maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare qaranka waa maxkamadda marka ugu dambeysa loo soo rafcaan qaato dacwadaha gobolada dhan ka yimaada, iyo dacwadaha xitaa daariga, iyo dacwadaha nimanka gudiyadan dhulka ama dacwadaha dhulka ee ka garnaqa dowladaha hoose, wuxuu dhan rafcaankooda halkan buu yimaadaa. Marka waa meel hawli taalo. Marka madaxweynaha waxaan ka codsaday maalintii koowaad markii la magacaabay baarlamaanku iyo ansixiyey, markuu baarlamaanku codkiisiiyey, in garsoorayaasha la kordhiyo, waayo waxaan ku yidhi 6 garsoore kama baxayaan hawsha baaxadda leh. Iyadoo markii horeba isgaareen dacwaduhu oo ay aada u badnaayeen,
dacwadaha qaarkood baa 8 sano 10 sano 5 sano 3 sano 4 sano halkan iska yaala, oo dad muwaadiniin ay cadaaladoodii iyo xaqoodii wax looga qabtay sugayeen dhowr 10 sano, qaar baad arkaysa 19 sana, waxyaala la yaabi sid, qaar baad arkaysa 16 sana. Marka si loo fududeeyo loo socodsiiyo, waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu garsoorayaasha gaarsiiyo ilaa 11 garsoore. Madaxweynuhu wuu aqbalay. Marka anigu waydinkoogaayo bisha rabadaan wiig unaan ka horreeyey, rabadaan bayna soo gashay, ilaa intaa waa daba socday, madaxweynuhuna wuu ka fiirsanayay. Marka waxaan maanta halkan idinku yeedhay in aan madaxweynaha uga mahadnaqo inuu horta aqbalay in garsoorayaashii uu kordhiyo si cadaaladii reformna loogu sameeyo, dadka garnaqoodina loo dadajiyo oo cadaalad loo helo. Qofka ka yimi Hargeysa iyo ka yimi Boorame iyo ka yimi Garadag iyo ka yimi Ceergaabo iyo ka Burca ka yimi Koodweyne ka yimi iyo Balgubadle, halkan bay kusoo dhabaadaan dacwadaha wixii nidaam ahaan soo gaara. Markaasi dadkaasi ay cadaaladda hor u helaan oo kiiska loo dadajiyo, waa in la helo garsoorayaal khibrad leh oo arrintaa dawada. Marka horta madaxweynaha waan uga mahadnaqaya, waana arrin aan markii ugu horreysay codsaday. Haddii kale shaqada lama qaban karayo, maxkamadana waxay isugu hoos jirtaa maxkamadii sare oo taa rafcaan qaadashada tafsiirkii, maxkamadii sare qaybta tafsiirka sharciyada iyo tii dastuuriga maalintooda arkayseen. Marka shaqo baaxad la taala, taasi marka waan uga mahadnaqayaa garsoorayaasha uu madaxweynuhu magacaabayna, waxay isugu jiraan dad khibrad leh. Tusaale ahaan, waxaa ku jira garsoorayaal gudoomiyeyaal ka ah maxkamadda rafcaanada gobollo waaweyn, imika tusaale ahaan gudoomiye maxkamadda rafcaanka Saaxil, gobolka Saaxil, waa lasoo dalacsiiyo garsoore maxkamadda sare laga dhigay Cabdiraxmaan Hayaan, gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Maxamed Faarax Siciid waa lasoo dalacsiiyey gobolkaasoo dhan isaga ugu sarreeyey garsoore maxkamadda sare laga dhigay, Axmed Diiriye Qaalib oo ahaa garsoore khibrad dheer leh, tusaale ahaan gobolka Tog dheer gudoomiye kasoo noqday gobolka, haddana rafcaanka garsoore ka noqday, haddana kasoo noqday gudoomiye garsoore maxkamadda sare hor u ahaa ayaa isna ku jira oo isna muddo dheer shaqaynayay. Waxaa kaloo kamid ah isagana garsoorayaasha Cabdilaahi Cabdi Aadan oo isna garsoore nala shaqaynayay imikaba oo guddiga baarid iyo dabagalku igala shaqaynayay maxkamadda sare. Waana markii ugu horreysay ee Soomaaliland sidaa la socotaan, inkastoo muwaadiniinta Soomaaliland ay siman yihiin oo qof walba muwaadini meel wal ilaa jagada ugu sarreysa ilaa taba hoosesa uu qaban karo oo aan cid gaara meel gaara aanay lahayn, haddana inta Soomaaliland taariikhdan dhow la xusuusan yahay, maxkamadda sare waa markii ugu horreysay ee ay soo galaan beelaha ku kala qaybsan waddanka magaranaysa ama la haybso calaydha ama laga tirada badan yahay ee waddanka, laakiin lagama tiro badnay waddankii ku kala qaybqaybsan yihiin. Waa ogtiin ninkaasina waa garsoore senior oo imika uu nala shaqeynay guddiga baaridii dabagal ku tirsana, waana nin khibrad cilmiya dhaleh. Waxaa kaloo isna ka mid ah gobolka Awdal oo kale laba garsoore laga soo dalacsiiyo, tusaale ahaan Cali Shucayb, Sheekh Cali Shucayb oo garsoore rafcaanka abuha maxkamadda rafcaanka heerka ka hooseeyo maxkamadda sare, nin sheekha oo sharciyada barto magaaladana sheekh u abuha, waa la soo dalacsiiyey dhowr 10 sano uu shaqeynayay siduu ii sheegay garsoorka. Garsoore kale oo magaranaysa Caynaan isna khibrad la jira, waxa weeyaan dad taya lagu soo xulay oo talada dadkii aanu ka dhiibanay weeyaan. Waxaanan rajaynaynaa inay cadaaladda wax ka taraan. Dad badan baa runtii u qalmaayey oo application ka dhiibtay, laakiin cidda Ilaahay u qoray iyo kuwii madaxweynuhu go'aamiyeen bay noqotay, laakiin dad badan baa u qalmayo application kana dhiibto muwaadini reer Soomaaliland khibraddeedana lahaa. Maxkamadda dastuuriga waxay ka kooban tahay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaanba garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaa gudoomiye ka ah gudoomiyaha guddida cadaaladda amaba gudoomiyaha maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga waxay dacwadaha iyo cabashooyinka soo gaara ku gashaa fadhi buuxa. Maxkamadda dastuuriga waxay awood u leedahay inay go'aan ka gaadho dacwadaha la xiriira go'aamada maamul iyo xeer dejinta ee aan waafaqsanayn dastuurka ee ay soo hordhigaan
عدة ضنين هيساع كو وحي قامسي محكبادو كردقان كا حلقة قبسومي دا دورشادا مدحوينها مدحوينة كحقينك إيو قولها وكيلة دا إنو نغضو سيدا كوعد فقرات دا با قايب تشاناد إيه قوانك قورتنا كونا بيغان بالكهر دماتك مدد حلقة لوكو ديه مدحوينها إيه مدحوينة كحقينك إيو قولها وكيلة دا جمهورية دا سومالي لان أو كورد مانا يا todoba laatan ka bisha afraad 2017 ka si waafaqsan qodobka 38aad faqrada 2aad iyo qodobka 24aad faqrada 2aad iyo 3aad ee dastuurka Soomaaliland waxa ay maxkamaddu laashay heesiskii saddexda xisbi qaran ee kulmiye wadani iyo ucud ee ku taariikhaysan 2017 ka bisha 5aad 2015 mana laha wax dhaqan gal sharci ah maadaama golaha guurtidu aanay aqbalin soo jeedintii xisbiyada si wax ka bedel iyo kaabid loogu sameeyo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee ku taariikhaysan 12kii bishii sanad 2017 waxa ay go'aamisay maxkamaddu in maalinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo golaha wakiiladu noqoto 28kii bishii sadexaad 2017 kuna beegan bil ka hor dhamaadka muddada xilka loo kordhiyay oo ah 28kii bishii afraad 2017 waana in si rasmi ah si rasmi ah u soo cayinto gudiga doorashooyinka qaranku isla markaana waa in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto sida uu dhigayo qodobka 8aad xeerna number 20 2001 inay macnayso amaba ay fasisho dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka lagaga dhaqmo marka la isku qabto ujeedadooda waxyaalaha ugu mahadnaq ah wax kamid ah maxkamadda dastuurka ama tasare waa inay wada koodan mitasho oo ilwa maxkamaddu ugu sareysay dalka ay gobolada dhan ka muuqdaan si masaailka dastuuriga ah ee xagga constitution ka jawaabayaan iyo cadaaladda ku hayaan dad matalad uga wada muuqato marka taana uu tixgeli madaxweynuhu marka aad ixtibaarta kale uu soo jeedino waa in gobolada dhabi iyo degmooyinka oo dhamee maadaama maxkamaddu dastuurka iyo tii sanadka ka muuqatana uu tixgeli waa waxa weeyaan across the country gobolada lixda gobol ee waaweyn ee wadanka gobolba matalad iyo representation dad baa ugu jira marka taasina waa taa khibrada garsoorayaashana garsoorayaal kale oo cilmi leh oo highly qualified inuu ku jiraa laakiin kuwaas waa tusaaleyaal aanu soo qaatay uun hawsha taalana baa xadiid waxa weeyaan way ballaarantay maxkamadda dastuuriga ah waxay dhageysiga dacwadaha u raacaysaa nidaamka dacwad qaadiseed ee ku xusan xeerka habka madaniga iyo ciqaabta maxkamadda sare ee cadaaladdu waxay ka kooban tahay gudoomiyaha maxkamadda sare 4 garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare 4 xubnood oo laga soo xulay 2 gole guurtida iyo wakiilada xubnaha laga soo xulay golayaasha waxaa soo jeedinaya shir gudoonada waxaana cod hal dheeri ah ku ogolaanaya 2 gole mid waliba gaarkiisa maxkamadda sare ee cadaaladdu waxay dhageysataa go'aan ka gaadha dacwadaha ciqaabta ah ee lagu soo oogo xubnaha 3 gole maxkamadda sare ee cadaaladdu waxay dacwadaha ku gashaa fadhi buuxa eedeynta xubnaha 3 gole waxaa maxkamadda ka hor oogaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kadib marka xubinta laga xayuubiyo dhowr sanaanta